شرف كينا كرامتنا نجح حوجينا إيه حوله هنا إيه دي جينا نوجد جيران شرف كينا كرامتنا إلى شدان الكرامة هدو إلى هنا مدحونا سيدو ودي أمانة إنه أنت جي ماذا وقبل قدي مدحونا وأنا إدي ما الدنيا إن التاس مسيعدي نقول جتالة ربا مدحوناها سيدو من أرض دوغ لمركو جوجو إذا كجش شيء جاي أو يرى هالغضة يسددات كاس وهو أجي إن سد أحد أسجر مركز سد أحد أجوكتين dadka macaawis leedo ugu horeeyo taagan markasta inaad tiin intaasna waxa ku keenteen dadnimadiin iyo sharafkiin waxaan rabnaa inaan dib looga laaban dadkan la diriska iyo kuwa diriska iyo kuwa diriska ilaa aan ka geyno Soomaaliya dhan ay ka baxaano waa daba joogina shabab barkee hadaad adiga ka soo naqatid oo dirisku soo naqat waa ka soo daba naqaa beer doofar ma ka bixin oo adiga hadaa ka gondoonto ama daayir hay soo gil ma hadaan baxdid waa kuwi le wax kale haraadin adi marka waxaan rabnaa inaan diriska xato looga heerin nimankaas waa cudur umadan dhex galay cudurkaasuna ilaahay umada waa naga saaray inta dhimanay inuu ka baxan rajayna umadaanu ku soo naqama ilaahay idinkiis waxaan rabnaa oo kale inta qoryaha soo baxshay guriyaha ku jiri jiray qaar shabaab laga cabsay jiray nin wuxuu ahaa nin mas'uul oo asiga qorigiisa u yaalo gurigiisa u yaalo daniisa qabsado nin hadduu qoriga la soo baxooga qorgan wuxuu keenaa qabweynin iyo awood baawar uu keenaa qofka haddaysan garashadeeda ka socon oo qoraga la weynaado iyo garaadkiisa dhaqanka aan ugu talagalna dhaqana ahayn u gila laba dhaqanna meeshan go'aana lay gaaray ninkii isbaara dhigto oo xoogaa isira laguma jeeday qalocso iyo ninkii maartay shabaabo go'aana lay gaaray dowladdu go'aanay ka gaartay idinkuma naqaano xumaan iyo jidjoogsi laakiin dad qaldan soo baxana dhici karto waxaan rabnaa inaan jid lagu katoomin shaqada intaa leedihiin qorigiina la taagnaaysiin shaqada haddaa ka degtiina gurigiina aad tagtiina dantaa qabsa jirtaa qabsa gurigaagana qorgaaga dhigaysaa iyadoo nabada laakiin in jid la istaagso ee masaafur la dhibo ee qof wax laga raadiyo annaga ma aqbalayno qoryahan uma soo saarin qoryahan maanta ka bilaabato waa kuwa dowladdo kale waa la xukumaa waxaa lagu xukumaa wanaag inaad ku haysatid wanaag darro laakiin qof laga yeela maa markee bulshadu in la fidnay ma rabna annaga fidno waxaan ka duuleyno oon ka dagaalamayno waa fidno inay fidno kale ay timaadaan qof laga aqbali maa qofkii safaraho marayan si istariix inuu ku maro qofkii ku noolo haween si istariix inuu ku noolaato qof kastoo marayan inuu nolol wanaagsan iyo nabad iyo neeco wanaagsan u dareen ma rabna maahayna ma rabna inuu jidka inta looga qof uga soo horbaxo uu naxo laga nixiyo oo asiga qofkii uu maartay uu naxo ma ogolahayno mana aqbali karno shabaab waa naga tegey jaanduuga dhiman dadka sida badan jaanduugi waa lahaayaa xildhibaanada u sheegayna dad badan oo jaanduugiyo waa lahaayaa jaanduuga halaa dhiman inaad keentiin halin karaba meel haddaa ku soo ogaatiin baawar nooha idiin dhawaa qaada kartiin noohadaas haddaa ku soo qabatiin waa isoo wici kartiin waxaad dhihi kartiin jaanduugan soo helna noohadaasna waa qaadan lacagteedaa laiska rabaa dhihi kartiin waa fahanteen oo maleyha qof aa u fadhiyaysay male meel haddaa jaanduug ka ogtiin isla saacaddaasaa soo qabaysiin barkee wuxuu ku maqan yahay annagou nagu maqan yahay marka nin nagu annaga nagu maqan lama aal yaraysan karo muddana waqtina lama sii sii karo haddaad meel ku ogaatid oo isla saacaddaas aad meel ku ogaat baabuur kuu dhow haddaad heshid waa wadaysaa waa soo qabaysaa waan keenaysaa baabuurka lacagtiisa adii lagaama rabo war cad maahayno laakiin malaamilena xabad kula buruurtiin lama rabaya ملاملي ما تغاني سبعوني ذا ملاملي ذا واي قانا خير الله كسي ملاملي واي قرا كل برونين لكن قرا هدوه سنكا قرا هدوه واجب كاك وقديس هدوه بقرا قد يبدي ذا كدب واحد يسميه دين يو كا حبا بدن هدوه كا حبا ذا بدن يو هذي وحقي كا جارسين أزيو حقا ران وحارمنا مركا بلانتين واساس